maanta waxaanu ku siganahay hospitalka kah community hospital oo ah hospital qabta adeegyo badan. anagu waxaanu booqanay qaybtiisa hooyada iyo dhallaanka. qaybtaas sababta aanu u booqanay oo ah in maanta ilmo yar ama gabadh yar ay ku dhex dhalatay gaari dhaweeya, isla markaana uu caawiyey oo caawimo badan ka geystay darawalkii dhaweeyey. waxaa wareysan doonaa faamiliga ilmuhu u dhashay, darawalka, iyo sidoo kale qaar ka mid a dhakhtarada ka howlgala hospitalka kah community. shirkadda dhaweeya waxa ay diyaar u tahay inay dib iyo deefba la qaybsato, xanuun iyo farxadba la qaybsato macaamiisheeda. maanta waxaa abaalmarin hadiyada aan siinay darawalka iyo ilmaha yar labadoodaba. magacaygu waa cabdiqani, waxaan ka mid ahay darawallada shirkadda dhaweeye. kiiskii saakii la kulmay waxay ahayd gabadh ku dhex umushay gaarigeyga. marka inantaa yare gaarigeyga kusoo dhex dhalatay, waxaanu rajaynaynaa bashbash burwaaqo dhaweeyna mar kasta waa idin diyaar. waxaan ka mid ahay gaariga gabadha ku umushay faamiligeedii. intii yareeda gaariga ku dhex dhalatay baan eeddo u ahay. gabadhii oo aad u foolanaysa ayaan gaariga kasoo dalbannay xaafadda Xawaable. kadibna waxaa noo yimi gaariga dhaweeye oo ina fiican wado. gabadhii gaarigiiba ku dhex foolatay, dhaweeyena aad buu noo caawiyey, alxamdulilah. magacaygu waa doktoreyso Makhayr Cumar Warsame, takhasuskaygu waa family physician. waxaan ka howlgalaa isbitaalka kah community hospital oo ku magacdheer doktor Xuseen Ismaaciil. wuxuu qabtaa isbitaalkani adeeg wuxuu u fidiyaa hooyooyinka iyo dhallaanka. waxyaabaha kaloo caawiyana waxaa ka mid a xanuunada urologiga oo kale oo ku dhaca kaad mareenka iyo intaa kaad haysta ku dhacda. saaka waxaana soo gaaday kays hooyo laba dhal ah, ilmihii koowaad hore uu soo dhashay, kankeedii labaad uu ahaa. waxay soo raacday, soo adeegsatay dhaweeye. marka isbitaalka ay soo gaadhay, albaabka isbitaalka ay soo gashay bay ilmihii soo dhaafay, waxaa ku dhex dhashay. adeegeedu waa loo fuliyey oo hooyadii waa la badbaadiyey, ilmihiina kaalmihiisii waa la siiyey. iminka hooyadii iyo ilmihiiba way caafimaad qabaan. waxaa kaloo ka qayb qaatayna dhaweeye darawalkiisii oo si fiican ula dhaqmay hooyadaas horena uga soo gaadhsiiyey. foolsheed oo gaameed awgeed hooyadaas waxay kasoo gaadhsiin weyday dhalmadeedii isbitaalka dhexdiisa. markaa waxay ku dhex dhashay gaariga ku dhex dhashay. waxaan u mahadnaqaynaa cisbitaalka kah oo isaguna gacawayn ka geystay qofkii xanuunsanayay isla markaasi ku dhex umulay gaariga, hooyadii iyo ilmihiina kala badbaadiyey. dhaweeye waa saaxiibka dadweynaha.